السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لي مقال كلاه أو عصب مقال كان وحا أن وقاها لنا أو كسب سنية هاي سيدا فيسبوك جيميل كلاوغا بدلو جيميل كلانا لاوغو درا أما أي مركاسي لاوغو حبدو انت بدن وحا دعذا فيسبوك دا إن لنبر لغو سمييو أو أن جيميل لغو سمينين سيسترتيد أي فوضو ذات مرول بين لأتاك ري فيسبوك جاكي أما دباتا كاسو قادا أما ونوضو أن Facebook markaas iska fudud oo la gali karo ama la jabsan karo saas darteed Gmail marka aad Facebook gashato mar walba waxa uu fududaynayaa ama markaasi aad u dhawaanaysid Facebook ga sii fatay ahaado oo aan markaasi cid ka jabsanin ama aan lagu caga jugleynin saas darteed waxa dhibaato badan ay ka taagan tahay in Facebook gaaga aadan Gmail ka ka bedeli karin haddii ka bedelistiraado sababahan soo socda ee markaa aan sheegi doono awgood sidoo kale aadan Gmail kaas aad ku dartay uusan kugu shaqeyn doonin ilaa ka hor markaasi aad ka saarto ka horana markaasi systemka looga saarayo iyo kan qabka loo gelinayo muqaalkan ayad kaga bogan doonta muqaalkan waxaan markaasi u kala dhigi doonaa laba qaybood qaybna mobilka ayaan markaasi kaaga warrami doonaa adiga oo mobilka adeegsanaya qaabka aad uga saari karto ama qaabka aad u gelin karto sidoo kale adiga oo computerka adeegsanaya qaabka aad uga saari karto ama qaabka aad u gelin karto ayaan uga warrami doonaa waxaan ku horayn doonaa qaybta mobilka ugu horayn marka ugu horeysa hadii aad Facebookaaga soo gasho aadna istiraahdo qaybtan marka aad sitanka timaado dabadeedna aad istiraahdo ka bedel Gmailka kugu jira ama Gmail kale gasho ama Gmailkan hadii aadan adigu lahayn ka tuur oo mid kale oo adigu aad leedahay gasho ayaan markaasi isleegi doonaa waxyaabaha markaasi ugu diidayo salaan imika marka aad Facebooka soo gasho waxaad iman doontaa qaybtan markaasi sitanka then qaybta settings and privacy marka aad soo gasho settings ba soo dooran doonta information aad soo dooran doonta halka ku qorantay personal information kadibna contact information halka ku qorantay ba dooran doonta halkan marka waxa uu kaga soo saaraya gmailada kugu jira facebookaaga saas darteed hadda kan mid baan ugu jira marka saagood u lufta kan halka sare waxa marka uu ugu soo qoriya confirmed primary email marka kan wuu markaas waxa uu ku jira facebookan hadii aad istiraada ka saar kama saar kareysid imika tusaalan halkan aan ku dhex jirno hadii aad istiraada ka tur meel aad haba yaraatay ka saar kartaa ma jirto option oo gusinayo oo ka saar kartaana ma jirto waxa aad ku dari kartaa lambar ama gmail kale oo dheeraada oo kan ka duwan markaas hadaba marka mid baan sameyn doonaa hadii aad mobilka adeegsanayso oo mobilka isticmaalayso habkan aad mar doonta browserka kugu jira ama Google Chrome mid ku doonaba haado ayaad soo furan doonta waxa aad markaas sameyn doonta saddexda dhibcood koonaha ayaad ku dulifan doonta halka hoosta waxa ku qoran desktop site halkaas aad desktop site ka dhigi doonta kadibna qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa Facebook-ga qaabkan marka uu kugu soo baxo waxa aad sameyn doontaa in aad halkan timaado qaybtan settings aad timaado halkan marka saagu dulfato settings and privacy baad ku dulfan doontaa haddana waxa aad si dooran doontaa settings halka ay ku qoran tahay sidii marka aad halka doorato waxaad markaas sameyn doontaa in aad si doorato ama halkan uu kaaga soo saaraba qaybti information ka general information ka ama personal information ka halka ku qornayd ayaa uu ku soo saaray halkan waxa ku qoran magaca Facebook ga username kaagi iyo Gmail kaagi ayaa halkan kaaga soo baxaya okay tusaale ahaan marka waxa aad sameyn doontaa halkan Gmail ku qoran tahay baan saawad u taaban xagga hore waxa ku qoran edit ka ku dulfan doontaa halkan imika marka uu gusan kugu soo saaro Gmail kan waxa weeyaan waa primary marka kan oo kaliya ayaa ku jira primary weeyaan kama saari karis waxa kaliya aad markaas uga saari karta ayaa ah in aad Gmail kale ku darto Facebookaaga salaan imika halkan ay ku qoranta add another email or phone number ay ku qoranta baan ku dulfan doona kadibna waxa markaas uu soo saaraya in halkan aan galiyo Gmail kale oo kan ahayn then kadib markaa waan ka saari doona algan waxaan gelinayaa markaa Gmail baan gelin doona aan kan ku bedelo kadibna si markaa aan ka uga saarno oo aan uga bedelno dhamaan diiba okay halkan Gmail aan gelin doona okay gmail ki waniga galiyay gmail ka san galiyay kadibna add ayaan oranayaa add ayaan ku dhufanayaa add marka aan ku dhufto waxa markaas uu soo saaraya in gmail ki lagu daray marka confirmation code buu ku dirayaa oo inaad markaas gmail kaaga booqato kadibna aad soo confirm gareyso gmail ki hadaa waad arkayaa waxa ku jira laba kaas waad arkayaa waxaan imi ka galiyay confirm buu markaas u baahan yahay
هدي عن كونفرم كده لفتة وحاويس الصارية إن عن مركزي أن تقو مركزي قريبتا إن جيميل كي عن تقو أبليكيشن كان سؤال هان إمك وح أن تجد أنا قريبتي جيميل كي أن تجد أنا إن هل كان إيمان جيميل كي من هل كان مركزي كي يجد أنا سؤال هان إن هذا هو كان جيميل كي وان هلاي halkan ayu markaasi iga soo saaraya gmailkii wixii ugu jiraba kiyan hada galiiban markaasi dul tagi doona kiyan hada galiyay ayaan dul tagi doona oo markaasi qaybtan ka eeg doona markaasi confirmation code kii uu soo diray en waa kan halkan ii soo qoraya en gmail ka asub ayaa lagu daray facebook gi markaan saa ugu dulifto halkan waxa uu soo saari doona inaan confirm gareeyo salaan hada mail confirmation code la galiyo ma soo saarin sustained halkan waxa ku dulfanaya confirm email ayaan ku dulfanaya confirm email halka qorantay salaan halka hadaan la ku dulfto confirm ma ku dhufan waxa doran doonta option ka ama meesha aad ku confirm gareysaa doran doonta hada xogaba sugi doonta marka inta ku confirm gareynay ama ku aqbalayo gmail kaagi si aad markaasi facebook ga ugu isticmaasho oo ka hore aad uga bedesho xogaba markaasi yar sugi doonta en marka halkan desktop laga diro waa yours ka islaada hada success ugu soo qoray waa lagu guuleystay marka en waxaan ku laaban doonaa en facebook iman marka dib ugu laaban doonaa hada aad halkan ku dhufto en code key uu soo diray waxa soo iska dhaafi doontaa hada si automatically aad ku confirm gareys hadii aad code ka soo qaadato halkan gelisana waa isla halkii uun en then halkan waxaan sameyn doonaa waa refresh gareyn doonaa markaasi page ka si aan markaasi u aragno in uu ino aqbalay iyo in kale halkan aan marka yar sugi doona inta ku soo saarayo hadda waa kan marka waa uu soo saaray en halkan ayuu ku soo saaray wala confirm gareeyay gmailkii en hadda primary ayuu noqday su'aal ahaan marka imika waxa aad sameyn doontaa en midkii hore kugu sii jiray waad ka remove gareen kartaa halka remove buu ku soo dhigaya remove hadii aan ku dhufto waxa uu ka saaraya gmailka waa midkii hore kugu sii jiray oo kan imika aad gelisay baa primary noqonaya wad fahantaan filaya hadii aad rabto inaad kan primary ka dhigto gmail kan marka ku dulfan doona kan hadda ayaan ku dulfan doona make primary baan ka dhigi doona marka halkan ay ku qorantahay make primary ay ku qorantahay baan ku dulfan doona en kadibna halkii hore markii hore ayuu igu celinaya halkii hore ayuu dib igu celinaya markaasi primary baan ku dulfan doona halkii hore ayuu markaasi kugu celinaya xogabaad yar sugi doonta inta ku seerjin gareenayo waa kaas waxa markaasi en uu ka dhigay midkii hore ayuu noogu celiyay oo primary ka dhigay marka markasta waxa aad sameyn doontaa in aad en gmailka kugu jiray maahay aad mid kale markaasi geliso kadibna aad ka remove gareyso qaabkaas baad uga saari kartaa facebook mid kalena markaasi aad ugu dari kartaa aad uu markaasi u confirm gareyn kartaa si uu kaaga aqbalo hadii aad istiraado en midka hore oo primary oo markaasi aad aqbashay ka saar hadii ama ka tur hadii aad istiraado dib ayay kugu qaadanaysaa halkaas ayaad markaasi uga saari kartaa ama aad uga bedeli kartaa hadda en midkii aad doonto aad primary ka dhigaysaa midkii doonto aad ka remove gareynaysaa remove hadii aad tan ka dhigaado en waxa uu ka remove gareynaya facebook waa uu ka saaraya markaasi halkan ugu jiro hadda kan imika primary ma aha en markaasi kuma geli kara facebookiga ee ka primary ga ayaa markaasi ku geli kara marka midba madkii aad doonayso ayaad markaasi ku bedelan kartaa halkaas ayaad markaasi keegi doontaa oo ka bedelan kartaa desktopkaaga ayaad halkan ka dhigi doontaa markaasi en maxaan ku dhahay halkan ayaad desktop set ka dhigi doontaa si aad uga bedesho okay hadda waxaan markaasi aan isla leegi doonaa qaybta computerka markaasi ayaan halkan soo gelin doonaa si aan isagana u eegno qaabka looga bedelayo dhinacan markaasi computerkana markaan ogna isagana marka waxa aad sameyn doontaa en computerkaaga browserka kugu jiraba soo furan doontaa en hadda google chrome soo furaya en kadibna facebookaaga ayaa soo geli doontaa facebookaaga markaa soo gashay oo qaabkan kugu soo saaro waxaad iman doontaa maxaa guraadaa qaybtan account-kaaga iman doontaa kadibna waxaad iman doontaa markaasi settings and privacy halka ku qoran tahay okay baad siin xaggana settings baad sii doran doontaa click baad ku siin en halkan waxa markaasi uu kaaga soo saari doonaa sidii haddaan mobile telefoonka ku arkinay oo kale ayuu halkan kugu soo saaraya oo halkan markaa waxaa ku jira magacaaga iyo username-kaaga iyo gmail-kaaga baa kugu jira hadii en lambarka hore lambarka kugu jireena lambarka halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa kadibna gmail-kan ayaan edit ku dhufanayaa halka ay edit ku qorantay ma ku dhufanayaa waad arkaysaa hadda gmail kuma jiro marka waxa aad sameyn doontaa en sidii haddaan sameyno oo kale
add another email baad ku dhufan doontaa. Halkan waxa markaas uu ku soo saari doonaa inaad email cusub geliso key horo kale gelinina kadibna add baan ku dhufanayaa. En halta waxa uu soo saaray inaan confirm gareeyo Gmailka oo la marka code ka uu soo diray aan geliyo. Confirm baad ku dhufan code ka uu ku soo diray baad gelin doontaa. And Gmail kaaga inta dib markaas si aad ugu laabato. Hadda waxaan markaas soo gelin doonaa code ka uu ii soo diray ayaan gelin doonaa. Code ka uu ii soo diray ayaan gelin doonaa 42362. Okay, waan seenay markaa. Okay, markaan siiyo confirmation successful ayuu soo qoray close man scoreanaya. Hadda and primary ma ka dhigayaa. Primary halka ay ku qoran tahay ayaa baad click ku siinaysa. Click markaad ku siiso saas ayuu hada kaga dhigmay page kaaga ay refresh kanaysa ama calaamad dayr baad taaban doonta. Kadibna waxa uu ku soo saaraya in Gmailka aad angelinay laga dhigay primary oo diga arkaya. Gmailkaas primary ayaa laga dhigay. Hadii aad rabto markaas inaad key hore ka remove kareysa ama ka saarto remove halka ku qoran tahay baad ku dhufanaysa si automatically uga saaraya. Hadii aan ka rabay inaan make primary aan ku celiyana and waxaan ku dhufanayaa halkan baan click siinayaa kadibna page-kayga aan refresh gareynayaa and waxa markaas uu ii soo saaraya in Somali man key hore leegu celiyay primary wadiga arkaya key horena waa kan. Hadii aan hadda remove idhaahdo kan aan ka saaro and click ma remove ku siinayaa kadibna page-kayga aan refresh gareynayaa saas ayo markaas kaga baxaya kuma jiro. Hadda mid kaliya ayaa igu soo haray saas ay Gmailkaaga uga saari kartaa. Qaabkaas ayaad markaas adeegsan kartaa adigoo mobile-ka adeegsanaya iyo adigoo computer-ka adeegsanaya labada qaabba markaas waad uga saari kartaa. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan ka faa'iiday and Gmailka kugu jirana aad markaas ka saari doonto ama markaas aad ka bedeli doonto mid kalena aad ku bedeli doonto. Tan iyo muuqaalka dambe intaas ku iman doono. Khayr baan ku soo rajaynayaa. Ramadaan Kariim.